gudoomiyaha ayaan gudoonsiinayaa shirkadda muxuu ahaa waamaritan waa un maaragtay cirfaan biljamiil wixii aad wanaagga hod samaysteen inaan aqoonsanno waa mahadsantiin aadeen dhahno kulankan oo ahaa mid wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ay ugu mahadcelinaysay hay-adda hormuud salaam foundation ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee soomaaliya cali xaaji aadan agaasimaha isbitaalka banaadir fartuun shariif gudoomiyaha shirkadda hormuud telecom axmed maxamed yuusuf gudoomiyaha hay-adda hormuud salaam foundation cabdulaahi nuur cusmaan iyo howlwadane ka socday labada dhinac wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa kaga mahadcelisay hay-adda hormuud salaam foundation kaalinta ay ka qaadatay horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir iyada oo wasiirka wasaaradda uu hadiyad warqad mahadcelin ah shahaado sharaf agabyo hidde iyo dhaqan ah uu gudoonsiiyey maamulka sare ee hormuud telecom iyo hormuud salaam foundation agaasimaha isbitaalka banaadir fartuun shariif ayaa sheegtay in hay-adda hormuud salaam foundation ay ka gacan siisay qaybo badan oo muhiim u ahaa isbitaalka sida qalabeynta 4 qaybood oo isbitaalka ka mid ah dayactirka ilaa 3 mashiin oo dabdhaliya daaweynta 200 kun oo bukaan ah sameynta qaybo cusub oo lagula tacaalaya xanuunka COVID-19 oo mar fara baan ku haya soomaaliya hirgelinta warshadda soo saarta oksijiinta iyo adeegyo kale oo hay-adda ay ku garab taagan tahay isbitaalka sacad wasiir waxaa sharaf iyo inaan hortaada ka sheego in aan helo munaasabad sidaan ah oo ku soo aada runtii xilligii looga baahi badnaa isbitaalka banaadir qaybo kala duwan ayay hormuud ka saaciday iyadoo fulinaysa hormuud salaam foundation laga soo bilaabo xilligii covidka hormuud waxay saaxiib gaara u ahayd wasaaradda caafimaadka isbitaaladeeda kala duwan isbitaalka banaadir iyo martini waxay kaalin ka soo qaadatay la dagaalankii covid-19 waxay ka qayb qaadatay kaalintii oksijiinada iyo warshadaha waddanka la keenay waxay tala iyo tusaale u garab taagneyd iyo dhaqaale bixin intaba qaybaha ay ka saaciday oksijiinada marka laga tago waxaa ka mid ah inay 4 qaybood oo covid loo diyaariyey ay garab weyn ka geysatay dhistay dabac qalabeysay sidoo kale qaybaha newbornka ay kaalin ka geysatay ballaarin loo sameynayo mashiinada incubatoriska runtii xilli ay caruurta aan bilo dhammaysan aada ugu baahnaayeen gudoomiyaha hay-adda hormuud salaam foundation cabdulaahi nuur cusmaan ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin bulshada soomaaliyeed ee u baahan gacanta bini'aadamnimo isaga oo tilmaamay in taageero hiil iyo hoob ah ay la garab taagan yihiin isbitaalka banaadir oo ah isbitaal danguuda 2 bil gudaheed habeen iyo maalin ayaa la shaqeyn jiray soonan kusoo aaday ayadoo soon ay tahay oksijiinta dabcan warshaddii ugu ballaarneyd ee dalka la keeno ayaan keennay ilaa haddana gacanta iyo aan ku hayno kharashkeeda annaga oo dareemayna in culayskaas uu isbitaalka ku culus yahay hadda maalmahan waxaan bilaabi doonaa qalabkeeda keenay in oxygen centralizer la geliyo qaybaha isbitaalka sababtoo ah isbitaalka banaadir xoog u saarnay waxay tahay isbitaalka keliya ee hooyada dhallaanka ee publica ah ay dadka si laclaan lagu daweeyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa uga mahadceliyey hay-adda hormuud salaam foundation taageerada ay siiyaan isbitaalka banaadir iyo gacanta ay ka geysteen wax ka qabashada qaybaha isbitaalka isagoo ka codsaday hay-adda hormuud salaam foundation in muddo kordhin ay u sameyso shaqadii ay ka haysay isbitaalka banaadir meeshii wax lagu bixin lahaa meesha ugu wanaagsan inay taan aaminsannahay shirkadda hormuud salaam foundation iyo shirkaddaba ma aha keliya in isbitaalka ay garab taagan yihiine waxaan ognahay dad badan oo maxay ahayd xaaladooda adag tahay oo ma aragtay dalka wax lagu qaban karin xataa inay garab istaageen aan ognahay oo kaalmo ay u fidiyeen marka waxa weeye in muxuu ahaa dadkii aan laga shaqaysanin keliya loo shaqeeyo oo wax lagu soo celiyo waxay muujinaysaa mas-uuliyad inay dareemayaan madaxda shirkadda oo dad u damqanaya dadkooda ay yihiin ayay muujinaysaa marka atay dhaqaale ahaan iyo baahida bulshada oo sii badatay waxaan idinka codsanaynaa mar labaad in sanadkan aada naga dabooshaan baahida shidaalka isbitaalka waxaan rajaynaynaa in ummadda soomaaliyeedna oo dhanna way idinkaga mahadcelin doonaan gudoomiyaha hormuud telecom axmed maxamed yuusuf ayaa sheegay in hormuud ay u taagan tahay ka jawaabidda baahiyaha jira ayna aqbaleen codsiga kaga yimid wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee soomaaliya
runtii in aan iyada ka mahad celinno way anagu taas in si fiican loo maamulay inaan ka mahad celinno way marka adinkan waydiin mahad celinna wasiir agaasimaha istaalkan way u mahad celinna iyo inta la shaqaysaba wixii si fiican loo maamulo meel bay gaaraan waana raagaan wixii si xun loo maamulana waa baaba'aan marka istaalku taariikh dheer u leeyahay taariikhdiisi dheereed wax badan baan ka ognahay noogumana horreyn weliba in uu adinka intaad joogteen keliya aan wax ka qabanne ilaa iyo waqtigii dee waddanku marxaladihiisa siyaasadeed ay kala gedisnaayeen marba in hal eeg haatee waa ka warqabnay khayr iyo barako ayaana idiin rajaynaa ugu dambeyn codsiga codsiga waa ka jawaabeynaa waan u kordhinaynaa sanadka insha allah زكريا أحمد موسى تي في قشبله مقدشو.